waxaa dhegaystayaal waxa halkaad nagala socotaan waa radio voice of somalia VOS xarunta uu ku leeyahay wadanka holland waxa imika qadka taleefanka si toos ah ugu jira abwaan fanaan la xamiistaha weyn ee soomaaliyeed ee kooxda qeyladaan xuseen shire jaamac oo ku sugan arriga ingiriiska gaar ahaan magaalada london xuseen marka hore ku soo dhawow VOS cabdulli ibraahim kariyare waa ku dhowahay waanad mahadsantahay casumaadda aad maanta aad igula yeelatay idaacadda v o s aada baad u mahadsantahay haddii aan guda galno waxa aad la socotaa xaaladda dalka soomaaliya imika ka jirta inay tahay mid wax badan la iska weydiinayo gaar ahaan xiisadda imika kasoo cusboonaatay gobolka gedo iyo duqeymaha la sheegay inay ciidamada kenya halkaasi ka geysteen arrintaasi adigu maxaad kala socotaa? Horta waad mahadsan tahay marka ugu horreysa arrimaha soomaaliya haddii la yidhaahdo maanta laga hadlo waxaan aaminsanahay 10 sano lasoo dhaafay marxalad ka xun oo ay soomaaliya hadda ku jirtaa inaysan jirin sidaan anigu aaminsanahay guud ahaan meel kasta markii la fiiriyo dhinacan koonfureed weliba waxa weeye runtii arrintan dhinacan gedo waxaan wax badan baan kala socdaa ilaa iyo maalintii weerarka lagu qaaday ciidamada kenya ay ku qaadeen kooxdan nabadiidka codkaagu aad buu iga hooseeya ciidamada nabadiidka ee al-shabaab maalintii weerarka ku qaadeen xeradii ay deganaayeen ciidamada kenyaatiga ah runtii ilaa iyo waxa hadda ka jira intaba waxaan ahaa nin aada ugu dhuundulada oo uu xog intaa ka raadinayaan ahaa runtii arrimahaas meeshaa ka dhacay oo xerada horta ka dhacay waxay ahayd arrin xunbay ahayd oo anagu kuma faraxsanin in ciidamo ay al-shabaab soo weeraraan laakiin waxaan aada uga xunnahay ciidamadii kenya markii dhibka loo geystay kadib inay noqdeen dad hambaabiray oo ku hambaabiray shacabkii deganaa dhulka iyo agaarka iyo tuulooyinka oo caradii ay al-shabaab u qabeen meeshii ay xaggooda ay aadi lahaayeen shacabkii iyo maatadii iyo xoolihii iyo geedihii iyo dadkii meeshii deganaayoo dhan ay ku carabaxeen oo ay runtii wax aan la arag oo aan la maqal oo aan horay aanan u maqal ay ka suubiyeen halkaas ilaa haddana arrintan ay wadaan waa tahay marka la fiiriyo sida ay meesha wax uga dhaceen iyo cabashada kasoo yeeraysa shacbiga ku nool halkaasi iyo waxaan isqabanaynin dowladdii soomaaliya wakiilka ka ahayd oo ilaa iyo imika aan arrimahaasi ka hadlin waxaan aaminsanahay aniga nin horta soomaaliya xilligan jooga ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin baarlamaan ku jira ha noqdo waa la hayste aan ka hadli karin siyaasadda dhulkiisa iyo wax ku wajahan uusan ka hadli karin oo ninkii damcaa inuu ka hadlo waxay noqonaysaa in jagada uu haysto in laga qaado inuu aaminsan yahay taasna waxay ku tusaysaa in dadka kan meesha la geysto oo lagu hayo oo lagu haysto ayay ku tusaysaa taas run ahaantii waan aada iyo aada baan waxaan ugu xunnahay in madaxda sarsare ay ka hadli waayeen in baarlamaanku uu ka hadli kari waayey in wasiiradu ay ka hadli kari waayeen in nimankii wax ku oolka ahaa ee xataa siyaasiinta ahaa ee gobolka u dhashay xataa ay hadli kari waayeen xuseen adigoo aada u mahadsan dowladda soomaaliya guud ahaan waxay ka tacsiyeen keliya ciidamada kenya dhibkii gaaray iyagu waxa ay uga tacsiyeen la'yihiin ama dadkooda dhibka ula qaybsan la'yihiin ma inta aada ku sifaysay oo keliya ay daaran tahay mise wax kalaa jira ama aanu nuyisada dunida ka dhegaysan jirnay in dadka falastiin iyo israa'iishu marka ay falastiin ay dad hal askari oo yuhuuda ay dilaan in maraykanka iyo dowladaha reer yurub iyo kulli ay u tacsiyeyn jireen ama u baroordiiq jireen ama u ooyi jireen kun falastiin haddii la dilina wax sheegayay wax hadalkooda haya inaan arkin waxaa noo muuqanaysa marka arrintu horta nooca inay tahay uu meeshu ninka israa'iilka oo la dhinto ama maydo looga baroordiiqahayay ayaa dadkii soomaalida ama madaxdii soomaalida waxay noqotay
in ciidamada Kenya oo markay Soomaaliya soo galayeen dawladda aysan u yeeran oo xoog ku soo galay oo iskood u soo galay oo cid soo dirsan tajirin waa yiraahdeen anaga nabadgelyada ayaan u soo galay oo ay dhul dhul ballaarsi ay wadaan u wada jeedno oo baddii Soomaaliya ay doonayaan inay ay ootaan oo ay dhulka Soomaaliyeed qaarkood ay qaataan loo wada jeedo ayaa horta arrintu sidaasi horta ku saabsan tahay in nimankii wasiirada ahaa iyo madaxdii ay ka hadli kari waayaan waa horta waa ceeb wey waa fawaaxish weye nin doonaya inuu adiga madax ku wax ninka madaxweynaha ah wuxuu madaxweyne u yahay isagu magaciisa keliya uma ahan ummadda soomaaliyadanuba ayuu magaceeda ku yahay haddaan ummad haddaan shacab jirin waa tahay hadalka hadaan ka dhexgalo Xuseen sidaad la socoto maanta waxaa dalka Kenya ka dhacay baroordiiq loo sameeyay ciidamadii lagu dilay deegaanka Eelcade ee wadanka Kenya u dhashay waxaana ka qayb galay baroordiiqdaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaa iyo imikan aan ka hadlin dhibka Soomaalida gaaray ee ciidamada Kenya ay geysteen marka maxaad adigu ku sifayn kartaa madaxweyne aan dadkiisa arrinta gaartay ka hadlin ee gaaray waddan kale oo diyaarad waliba u qaatay wallahi horta niyo rumarkii laga hadlo horta arrintan ummadda Soomaaliyeed oo kulli way ka caraysan tahay aad iyo aad baa looga caraysan yahay waxaa looga caraysan yahay haddii xataa uu telefishinada ka hadli lahaa oo dhiiraa ciidamada Kenya dhibka ay ku hayaan dadka gobolka dega amaba meesha ay duqeynta ku hayaan shacabka ay leynayaan waa inay ka joojiyaan hadduu oran lahaa xataa uu kadib meesha tegayaa xataa waxbay ahaan lahayd isagoon soo hadal qaadin iyadoo weli duqeynta ku socdo iyadoo la leeyahay guddoomiyihii halkaa Eelcade ka talinaya ayaa la dilay aanu maqaalka haddan ugu hayo haddaan marlaya soo dhaawacu meel dhexe yaalla la leeyahay waxa weeye runtii waxa weeye waan ka xunnahay aad iyo aad waxaan uga xunnahay in uu ka qiimo bato ninka kenyaatiga ah ninka soomaaliga uu ka qiimo bato qofka soomaaliga uu ka qiimo bato waxa weeye al-shabaab dadku waa al-shabaab waxay noqdeen dadkii gobollada degayay dhinacna inay kenyaati ka laayaan dhinacna ay al-shabaab ka laayaan oo dhan u fiyo aysan jirin oo aanu waxaan nagu ognahay oo maqaal nagu ah markii askartoodu ay farxadeen in saddex nin oo askartooda ciidamkooda ka mid a ay oday halkaa degaa ay u tageen odaygii darkii uu ka bedelay oo biyo uu siiyey kadibna ay maqleen nimankii al-shabaab ah in oday noocaasi gurigiisa ilaa meeshay joogaane ay maqleen odaygii iyo saddexdii nin ay meesha ku dileen taa waxay marka waxaa la leeyahay waxaa dadka ka dambeeyey qabiilada halkaa dega qabiilada halkaa dega waa midka ragga askarta badbaadinayo kii badbaadinaya meesha lagu dilay wey marka waxaanu u jeedaya Xuseen dowladda Kenya waddankeeda waxaa ka dhacay weeraro sida magaalada Nairobi weerarkii Westgate ka dhacay moolka ganacsiga sidoo kale waxaa weerar kale uu ka dhacay tuulooyin isla waddankaasi ka tirsan waxaa sidoo kale la xasuustaa in jaamacadda Garissa ay dad 100 kor u dhaafaya ay ciidamada al-shabaab ku dileen halkaasi ka dhacay intaasii oo fal oo dhacay midna dowladda Kenya kuma eedeenin qabaa'ilada dalkeeda degan ama ha noqdeen kuwa uu ka soo jeedo madaxweynaha dalkaasi ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqdo ama dadka kale qoomiyadaha kala duwan ee waddankaasi degan marka maxay tahay sababta weerarkan imika Kenya loogu geystay gado ay ugu saarinayaan beel iyaduba u dhiban ciidamada al-shabaab iyo kenyaankaba waxaan anigu aaminsanahay in dad doonaya oo siyaasad ahaan u doonaya in qabaa'ilka halkaa jooga la wiiqo la tirtiro la aamusiyo la shaabadeeyo oo farta loogu fiiqo waagii dadka madowga la iibsan jiray ee cadaanku iyo iibinayeen dad kaloo madow baa loo diri jiray oo soo qabta oo kadibna markabka la saari jiray sababta 200 oo nin oo cadaan ihi intaasoo milyan qof ma dhoofi karin madowga madowga loo diri jiray soo qaban jiray oo dhoofin jiray horta sheekadii waa sheekadaas oo kale noocaas oo kale weyn run ahaantii dadka waxay ku qasbayaan in dad aysan jeclayn ama aysan taageerin ay taageeraan biri ka maaleen waxay ku qasbayaan inay cadow badan neyro ay Kenya yeelato oo ummadda soomaaliyeed ay cadowgeeda noqoto oo qof kasta oo soomaaliya uu cadow u noqdo wallaahi baan ku dhaartay haddii ay micnaha aysan dowladda Kenya ama Ethiopia aysan ka fiirsan falalka xun ay soomaalida ay ula dhaqmayaan wallaahi baan ku dhaartay inay
wallaahi baan ku dhaartay inaysan dhulkooda nabadgelyo aysan weligood kuna waarayn kuna joogi doonin cadow fara badan iyo ummad fara badan bayna yeelanayan waxayna dadka ku kasbayaan dad aysan rabin inay u geliyaan madaxa ama ha noqoto kenya ama dowladda ku meelgaarka ha noqoto amaba ha noqoto dowladaha kalo dariska haddii aan siyaasadda xun ee lagu dhaqamayo aan wax laga bedelin waxay gaari doontaa in waa tahay adigoo halkaa aan ka gudbaynin maadaama gobolka iyo dunida oo dhanba ay u baahan tahay in nabad lagu soo dabaalo dalka soomaaliyana dhowr iyo labaatan sano uu dagaal ka socday iyo dhibaato maxay kula tahay in looga gudbi karo in khatarta argagixisada ee ka jirta dalka soomaaliyana looga guuleysan karo sidoo kalena dhibaatooyinka shacbiga dalka soomaaliya jooga ka soo gaaraya ciidamada shisheeyana looga gaashaaman karo waad mahadsan tahay horta waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowlad doonaysa inay dalka dhibka ka jira ama dadka cadowga wadanka ka xoreysa ayaa horta loo baahan yahay hadii loo baahan yahay al-shabaab wadanka in laga xoreeyo waa hore ayaa laga xorin lahaa magaalada xamar oo magaalo madaxda oo ay degan dowladdu degan tahay ayay al-shabaab waxay ka qaadaan cashuur hotela waxaa maamul goboleyada la suubinayo halkii maamul goboleyda intaasoo milyan lagu bixinaya haddii inta lacagta lagu bixinayo maamulada la dhisayo maalin walba laysku dirirayo haddii lacagta ku baxaysa keliya hal maamul la gelin lahaa ciidamada in la siiyo soomaalida ee lagu hawlgeliyo wallaahi baan ku dhaartay rasuulka al-sharaf barqacad baa looga soo jeesan lahaa waxa weeye midda kale ciidamadan laba iyo labaatanka kun amisonta lagu sheegayo meesha maxay ka qabtaanayo ma inay laba kun iyo shan boqol oo dollar qaataan oo ay dadkana laayaan dumarkana xoogaan miyaa loo keenay meesha haddaysan al-shabaab la diriraynin oo dhulka aysan xoranaynin oo aysan sida u dhaqsiyaha badan aysan u soo afjaraynin ma maxaa wadanku sidee waxa wey al-shabaab looga adkaanaya waa tahay su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay waxaa ka tirsan tahay kooxda kayladhaan oo la aasaasay sanadkii 2009 markii uu dhacay qaraxii ay ku nafwaayeen arday badan iyo mas-uuliyiin badan oo dowladdii soomaaliya xilligii uu hogaaminayay sheekh shariif madaxda ka ahaa tani markaasi wixii ka dambeeyeen heese badan oo dadka soomaaliyeed waxyaabo badan u iftiiminaya ayaa qaadeen iminka shacbiga soomaaliyeed waxaa soo ifbaxaysa in ay laba dharaarood oo culus oo dhib leh ay dhexda ka galeen ama ha noqoto argagixisada ama ha noqoto ciidamada shisheeye ee gudaha dalka soomaaliya ka dagaalamaya marka fariintiina ku aadan iyo wacyigelintiina ku aadan sidii dadka looga badbaadin lahaa labadaasi dhibaato ugu dambeysa maxaad leedahay waxaan leenahay horta marka ugu horeysa ma ahan keliya inaanu suugaan keliya wax ku sheegno waxa weeye in af suugaaneed iyo af hadalba inaanu waxa kusoo gudbino ayaanu horta nidir ku marnay mar dhowna wixii ka dhacay dhulkaas amaba waxaa siyaasadda soomaaliya ay ku jaahisan tahay ama mid argagixiso ha noqoto ama mid dowladeed ha noqoto ama mid maamul ha noqotee in aanu ka hadalo oo aanu horta u iftinino oo aanu soo heesa kusoo saarno ayaa mar dhow nagu soo socda waxaan runtii aan leeyahay ummadda soomaaliyeed dhulkiini waa la haystaa cadow baa qabsaday laba cali isma weydiinayso qof kastana waa u jeedaa kala gacan waa ka baxday dowlad maanta wax maamusho gacan wax ku haysta ma jirto in dadku isku tashado oo ay dhulkooda ka horaystaan dowladaha dariska ah ee doonaya dhulka inay la wareegaan ayaa waajib ku ah waxaan leeyahay qof kasta oo soomaaliya oo damiir leh uu u jeedaa wadanka meeshuu maraya maanta waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradu ay kacaan oo dhulkooda ay ka xoraystaan runtii gumaysayaasha xoogta ku haysta ee usoo galay ee ninkii siyaasi ahna hadduu fururyaha kala qaada xilka laga qaadayo amaba la dilayo ama la weynayo inaan lagu tashan ee shacabku inay isku tashadaan ayaan kula dardaarmayaa aad ayaad u mahadsan tahay kaasina waxa uu ahaa xuseen shire jaamac oo ah abwaan la xamiista fanaan ka tirsan kooxda qayladhaan ee fadhigoodu yahay dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london oo qadka teleefonka ugu waramayay radio v o s xarunta uu ku leeyahay waddanka holland aad ayaad u mahadsan tahay xuseen
suntaanta qaabkaan ahayd uma tuugo cagtoosa